दीवाना है ये मन, क्यों पागल है धड़कन, क्यों तुझ पे मुझे प्यार आया है। Mana tu tunjuk na? Kunsa. Tunjuk na? Usah tak, mesti ada tunjuk, usah kau melaj. Tunjuk na mana kunsa mana garsa? Asalnya, mana tu family day? Ani kau iskaya, wahai usah bahannya dabal. Mengalat garisa, dulet mengalat garisa. Kunsa, aku tahu lah, mendoa kor kaya kana tirsan degmada Tana River. aniga iyo qoyska ayaa ilmaha ayaan maanta jawi degan la qaadanaya kuna soo waan dabaalanay alxamdulillaah halkan chips iyo soda kadib waxaan aadi doonaa haddii ilaahay yiraahdo lantern ama almond halkaas oo qoyskaan sawiro kula soo gali doono markii intiina badankiin waxaad arki jirteen aniga oo wax duubayo ama siyaasad ama wax kale ahaato aniga iyo qoyskayga wali miina arkin mana jeclayn inaan qoyskayga inta badan soo bandhigo laakiin waa hal mar halka marna maanta inaas baratan ayaan rabaa intaa kadibna isma arki doontaan marka barasho wanaagsan waxaan filayaa in aad barateen qoyska micraaj micraaj curodka weeyo maanta wuu dabaashay soo ma micraaj maanta dabaal weeyo marka asxaabta soomkeen waxaan leenahay goodbye soo ma Goodbye. معلن أصحاب سمكن. Goodbye. واتح. Goodbye. معنا جدا تاي. لحال سوقها سمكن ميديا. Bye bye. أنا ما صنباتي أنا أنت خمولا يا أبو صنباتي